ومالين روتي تاريخية ومالين تاريخ سميسي ومالين روتي أفريقيا تاريخها كحسن أدون كحسن إن سومالا سميسي دول لماذا دي بلصان نقطة وحي أنجر إيا قرقرت انجلين ينقر لماذا إيا قوني سوشاق إيا حدود سومالي لان إيا صوماليا وحكا ستاو إنتا كسوك إيا تامر كأنجر إيا قرقرت انجلين قوني سوشاق جمريت سومالي لان وحال الله وحي إنتا كسوك إيا والال نمو إيا سلحة شعب إيا حكومة با أنك وإيا سكودان إيا أحساب إيا قليا القرنبا وحانو ديار أنها إيا مارين تيدي إيا أرين تاسي نبطلو صوت بالو مناسبه 18 كمي او مركي سوماليلان اي كو دواقدي اني مدح بنانيده كا قادتي سوماليا انتيده كلي ايا لوو قبتي مغالده نيروبي اي عاصمه كينيا مناسبه دو اي سو اغاسنتي سفارده سوماليلان اي كينيا اي كا قيب غلين مسؤولين كا سوخدي دولده سوماليلان ايده دوينه كلي وها سيده كلا مرتي شرف كو اها خلبانا كا تيرسان بارلمانكا كينيا اي مسؤولين كلي دنجراها سوماليلان اي كينيا محمد برواني ورباهين تا سي بي اي لها اللي كهور انتا ايسان مناسبة دو بلابان ايا شيغي ان اي ماان تا او تهي مالين وين وحو انتا سيكو دراي ان سومالي لان اي كو قولي ستي لابي يسود دون سانو وحسيلوني يكالا دنباينا روتي مالين تان 18 مي ومالين تاتك سومالي دون كدرقسان تاي سومالي دو بالدگان ادون كدرقسي هاي وحسوب ماها والابي يسود دون سانو رنتي سومالي لان مركي دولنو لسو نقطي ووقت لو دو بالدگي ومالين روتي تاريخيا ومالين تاريخ سميسي ومالين روتي أفريقيا تاريخها كحسن أدونك كحسن إن سومالا سميسي دول لما دي بلصان نقطة أو كلاصان نقطة محل هذا سوماليا أو أي لحظة كيسكو مادين أو السعون ويري من نمل سكو دي أو سومالا ولي بو ودي إن تتك سومالي أفك سومال كل المدايو لكن من نمل سعون ويري أو كينيا ويمو ويري تتك شوقي إثيوبيا تتك شوقي ويمو وين تبوتين ويمو ويري مركا روتي كوبي سغاشن كي ستي توبكي مي تتك رجل سومالا واحد قوانسد إن دول لما دي لصان نقطان oo ay dawlad sameeyeen iyo ay leeyihiin dawladooda ay geeyeen la soo noqdeen oo sameeyeen marka runtii muddada 2000 sano ah ee Soomaal taariikhda 18 May ama Soomaaliland waxa sameeyay nabadgelyo iyo horumar iyo dimuqraadiyad waana runtii keenaysa maanta halka lagu dabaaldego dad farabadan u dabaaldegan dad reer Soomaaliland u dabaaldegan Soomaalida kale la dabaaldegto adduunka la dabaaldego waxa runtii sabab u ah taariikhda sameeysmay ee runtii 2000 sano jiray marka runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaa dad ka soo qayb qaatay xafladan ee kala duwan ee Kenyaati kale Soomaalida la ajnabi kale cid walba soo dhaweynaa dadka countyada kala duwan ee Kenya ka yimi Sultan Maxamed Sultan Ahmed Sultan Cabdiraxmaan oo kamid ah martii sharaftii munaasabadda ayaa isaguna ka hadlay goobta waxaana uu sheegay in marnaba aan laga wada hadlaynin qadiyada gooni isutaaga Soomaaliland wuxuu intaas ku daray in dadka reer Lascaanood iyaguna la khalday hase ahaatee ay ugu baaqayaan inay nabad qaataan een runtii aanu dalkii baan u khanimi dalkiina waa lagu nabad qabay roobkiina waa noodaay bari iyo galbeedba waa barwaaqo kaliya taa inta dhagtiina ku soo dhacaysa ee colaadaasi Lascaanood ayaa wax dhib ah oo caaw la sheego dalkii ka jira taasina een mowqifka qaranka Soomaaliland iyo ka shacabka wixii aan gar iyo gorgortan gelinay qaranimada iyo gooni suushaaga iyo xuduuda Soomaaliland iyo Soomaaliya wax kasta oo inta ka sokeeyo taamarka aan gar iyo gorgortan la gelin gooni suushaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la wixii inta ka sokeeyo walaalnimo iyo sulxa shacab iyo xukuumad ba anaga oo isku dhaliya xisaab iyo golayaal qaranba waxaanu diyaar u nahay maareynteeda iyo arintaasi nabad lagu soo dabaalo dadaal fara badanina waa socdaa waana noo soo duceynaysaan mid uun baa shardiya oo jiritaanka Soomaaliland inaan u gariyo gorgortan gelin ayuun baa shardiya waayo dalku qaanuun buu leeyahay taasi marka aan intaasi kaga gudbo waxa kale oo aan u gudbayaan kelmad ka odhan doona had iyo jeer waxa lagu soo celiyaa laga yaabaa jaaliyadda Soomaaliland ee Kenya degan hadii aad tihiin oo dhagtiina ku soo noqnoqda arrimaha doorashooyinka Soomaaliland doorashooyin fara badan bay soo gashay aftidii dastuurka ee 2011 markii laga soo bilaabo oo 179.8 ay ugu codeeyeen inuu Soomaaliland qaran madax bannaan noqoto taa laga soo bilaabo 8 doorasho oo kale ayaa dalka ka qabsoomay 3 madaxweyne 3 doorasho madaxtooyo ayaa qabsoomay 3 jeer dowladaha hoose ayaan dooranay 2 jeer baarlamaanka ayaa la doortay walaan doorashooyinka qaarkood ay isku sakanaysay tii u dambeysay oo kale marka imika hadii uu xogaa hadal ay soo yar gaadhaan wax dhibihi ma jiro inta la isku yiraahdo election stakeholders oo urrada cusub xisaabteedii hore xukuumadda iyo commissionka ayaa xalin doona iyagoo qaanuunka iyo sharciga dalka eegaya dhowaana timeline-kii waa soo bixi doona doorashooyinkii bidin laahi tacaala
way noo qabsoomi doonaan waxa ku farxadaan ayaa maqli doontaa taasina wa taa dhanka kale xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Kenya oo iyaguna qayb ka ahaa munaasabada 18ka May ayaa u soo jeediyay madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto inuu isaguna u ololeeyo sidii Somaliland aqoonsi ay u heli lahayd waxa ay sheegeen in Somaliland ay buuxisay shuruucdii dawladnimada ee looga baahnaa marka waxaan ahay qof xuquuqda bini'aadamiga in badan ka soo shaqeeyay maadaama ka soo shaqeeyay waxaan rabaa qof walba inuu xaqiisa helo Somaliland waa ceeb maanta 32 years bay celebrate gareynaysay 32 years bay ammaan lahayd 32 years bay degneed maanta inay ay adduunka inaha iska xiraan oo dhagoolo iska dhigaan waa nasiib darro munaasabada 18ka May oo ah 23 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay ku dhawaaqday madaxbanaanida ayaa laga xusay meelo badan oo ka mid ah caalamka waxaana sanad walba isu soo baxa kumanaan dadweyne ah kuwaasi oo weyneynaya maalintan maxamed cibaar diiriye CBA Nairobi واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كل شو بتحل مفرم طبعا $10 بات كل شو بنكرتها شن بات كل شو بنكرتها شن يتون بات كل شو بنكرتها لبات هم بات كل شو بنكرتها